12 qodob oo kaa caawinaya inaad horumariso shakhsiyaddaada. Cibaadada Alle ku dadaal. Inaad Ilaahay ku xirnaato waa guusha ugu weyn ee laga gaaro adduun iyo aakhiro. Waayo cibaadadu waa ujeeddada aynu joogno adduunka ee Ilaahay inoo keenay. Haddii aanad Ilaahay ku xirnayn, wax walba waad seegtay oo weliga heer hooseeya ayaad ku sugnaan. Noqo dhegaysti fiican. Dhegaysiga dadka ama ee waxyaabaha faa'iidada leh waxa uu kaa caawinayaa inaad duxdo oo aad fahanto mucda iyo micnaha ku jira waxaas laga hadlayo, waxaana kaaga kordhaysa aqoon dheeraad ah. Tani waxay qofka kula hadlaya siinaysaa kalsooni iyo tixgelin aad u muujinaysid, taas oo sababaysa inaad noqoto qof la jecel yahay oo shakhsiyad wanaagsan soo jiidashana leh. Wax badan akhri. Inta aad wax akhrido ayuunbay la egtahay aqoonta aad leedahay iyo xogta aad hayso. Dadku waxay jecel yihiin qofka xogta badan haya inay la sheekaystaan oo ay waqti la qaataan. Tani waxay sababtaa inuu qof walba xiiseeyo sheekadaada iyo agjoogaaga. Yeelo fikir. Wax ka wanaagsan ma jiro inaad yeelato fikir togan oo ku gaar ah, kaas oo kaa caawinaya inaad yeelato hab fikir ku gaar ah oo aad ku cabiri kartid waxyaabo badan, taas oo dad badan kugu soo jiidan kartid inay kula saaxiibaan oo ay ku tixgeliyaan. La kulan dad cusub. Inaad la kulanto dad cusub waxay kaa caawinaysaa inay noloshaadu noqoto mid maalin walba xiiso leh oo wax cusub ku soo kordhaan, maadaama dad aad baranayso wataan fikirro iyo aqoon ka duwan taa oo adigu ku noqonayso. Faa'iido weyn iyo inaad barato waxaanad horay u aqoonin oo cusub. Ku qanac shakhsiyaddaada, laakiin beddel habdhaqankaaga. Inaad ku qanacsanaato shakhsiyaddaada oo aanad matalin dadka kale noloshooda waxay kaa dhigaysaa qof leh shakhsiyad ka duwan dadka kale, taas oo ka turjumaysa inaad tahay qof la mid ahayn dadka kale oo leh hibo u gaar ah iyo himilo gooni ah. Yeelo aragti iyo habdhaqan togan. Inaad mar walba ahaato qof wax ka eega xagga wanaagsan una dhaqma si wanaagsan waxay kaa dhigaysaa shakhsiyad dadku jeclaystaan inay la dhaqmaan oo lagu soo dhowaado waxna laga qaato. Noqo qof furfuran oo marmarka qaar majaajileyn kara. Qof walba oo inaga mid ah waxa uu jecel yahay inuu la saaxiibo qof ka qosolsiiya oo dareensiiya farxad dhoolacadeyn ku beera. Marmarka qaar waxaa la iska baahan yahay in la kaftamo si caajiska la iskaga bi'iyo waxoogaana la qoslo. Qofka dhoolacadeynta badan ee dadka ka qosolsiiya marmarka ay caraysan yihiin ama ay murugoonayaan, cid walba way soo jiidataa waana la jecel yahay. Taageer dadka kale. Inaad noqoto qof taageera dadka kuna taageera inay gaaraan himiladooda waxa uu noqdaa qof isna gaara himiladiisa. Dadka oo dhan ma jirtaa oo ay jecel yihiin qof kastana u qiro wanaagiisa. Qof walba waxa uu jecel yahay inuu helo qof dhiirigeliya oo aaminsan, kaas oo gacanta qabta marka uu kufo ee uu rajabeelka yahay. Ixtiraam dadka oo daacad u noqo. Inaad noqoto qof daacad ah oo ixtiraamto qof walba waxay sababtaa inuu noqdo qofka loo qushuuca oo qof waliba jecel yahay isna la ixtiraamo, waxaana uu soo jiitaa cid walba oo dadnimo iyo damiir leh.